agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland mudane Cabdikariin Xuseen Yuusuf way weheliyeen mas'uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi ayaa markii ugu horeysay waxay jawaab adag ka bixiyeen hadal ka soo yeeray xisbiga mucaaradka ee wadani kaas oo ku saabsanaa in wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland aanay marnaba si cadaalad ah u qabannin koob ay qaban qaabinayso kaas oo ka dhici doona magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland ayagoo mas'uuliyiintan arrimahaas ka hadlayna waxay yidhaahdeen iyada danka u xumo horta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha waxay u xil saaran tahay qaranka Soomaaliland in maxaaday ay kordhiso dhalinyarada iyo maxaaday sportska iyo dhalinyarada in maxaaday ay ka shaqeyso in dhalinyarada ay maxaaday ka wacyigeliso waxyaabaha maxaaday aan fiicneyn ee dhaqan xumada in ay maxaaday kor u qaado sportska noocyadiisa kala duwan wasaaradda markaa waxaa jirta maxaaday waxay hogaamisaa siyaasadda sportska dhinaca ka hogaamisaa dhinacna maxaaday waxay ka hogaamisaa siyaasadda dhalinyarada waxaa jira oo la doortay xidhiidh la yidhaha xidhiidhka kubadda cagta wasaaraddu waxay leedahay xidhiidho xidhiidhka kubadda cagta xidhiidhka baasidka xidhiidhka maxay ahayday kubadaha atletikada ciyaaraha fudud ayaa jira oo wasaaradda kala shaqeeya maxay ahayday sportska oo la doortay oo madax bannaan marka maxayda la qabanayo wareegyo ama maxayda la qabanayo maxayda ciyaaro inta badan waxaa soo diyaariya oo maxayda soo qabtaa xidhiidhada iyaga ayaa wax saaran iyagoo madax bannaan iyaga ayaa maxayda isku aadkooda iyo ciyaarta la qabanayo iyo sida loo ciyaarayo xidhiidhada ayaa maxayda kasoo shaqeeya wasaaraduna bolosiga maxayda lagu ciyaarayo ay maxayda u jeexdaa oo ay kala shaqeysa marka caalamku waa la socotaan oo federationka ayaa maxayda inta badan la doortay baa gacanta ku haya sportska oo tusaale ahaan waa ka waraysaan adduunka cidda maxayda sportska maxayda wada maxay ahayday gacanta ku haysa ee maamusha waa federationada yahay agaasima waad maadsan tahay hal su-aal ayaan doonayaa inaan ku weydiiyo xisbiga mucaaradka wadani waxay ku eedeeyeen koobkan hadda aad gacanta ku haysaan ee socda inuu yahay mid cadaalad daraa muddooyinkii u dambeeyeyna ee social media aad baa looga hadlayay adiguna mudane agaasima waxaa sheegtay in arrinkaasi maxay tahay xidhiidh wasaaradda maxay tahay wax wasaaradda gacanta ku haya ay jiraan miyaanay dhici karin inay xidhiidhkaas idinka wasaaraddiina ka mida ay wax qaldeen kolay bilaadanku bilaadan bay noo qaldku iman karaa laakiin qaladka dee see loo saxaabaa mawtay in la isweydiin weeye waxaweye qaladku iman karaa laakiin hadda aniga wax qaldan iima muuqdaan waxaweye xidhiidhku waxaweye dee dalka oo dhan bay yihiin madrasaha inay ciyaaraha aday u xilsaarayin gobolada dalka oo dhan ay qabtaan marka caasimadii nagyada caasimadda ka bilaabeen waana wadayaan oo ilaa maxaaday dee gobol walba inay maxaada ka qabtaan iyaga u taallaayo hawshaa waa laga sugayay laakiin wax qaldoon imanka weyn oo maxaaday lagu mucaarado ma taallo oo dee imanka maxaaday dadka in maxaaday laskoor keeno oo dhalinyarada laskoor keeno oo la kiciyo oo gobollada la yidhaha maxaaday la abaabulo waa waxweye waa yandar ninka hal xalay hadlayo maqlaya dhalinyarada haya ka hadlayay t v ka hadlayay waa nasiib darro inuu magto abaabulo abaabul u sameeyo dhalinyarada laskoor keeno oo dhalinyarada soomaaliland kiciyo oo gobollada wlaada maxaada kiciyo wlaa maxaaday ciyaar baa laska reebay dadkeenu waxay isku qaldaan laba waxyaabo labada arrin waa muhiim inaynu kala barano ama aynu noqonno mas-uuliyiin ama aynu noqonno ciyaartooy ama aynu noqonno wariyaal intaba waxaa inta badan dhacda in aynaan kala saarin xidhiidhka kubadda cagta iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha shaqada ay kala leeyihin labadaasaa muhiima haddii wax ay meel ka qaldamaan haddii agaasimihii ama wasiirkii un markiiba ay noqoto wasaaraddu dadkeenu waxay u yaqaan ciyaaraha wasaaradda saa maaha tusaale koobka adduunka ee hadda socda ee imika finalka france u baxday ruuska markii la reebay hadduu ruuska lagu eedeeyo la yidhaahdo idinkaa qabtay ciyaaraha ee putin eedda la saaro wixii qalad ee ka dhaca dee maahana waxaa iska leh fifa iska leh oo waxaan qabtay saaka waxaa nagu soo dhacaya telefono badan ka isuduwa ahaan oo gobollada ka imanaya iyadoo laisku dayo in dhalinyaradii la kiciyo oo runtii dhalinyaradii dalka sawir aan jirin loo sawirayo sawirkaana waxaa keenaya dad aqoondarro runtii ay haysato aan odhan karo oo aan kala fahamsanayn shaqooyinka
إن وسارد دلنا يرد عيارها يحرر كأي كلاليه أي أسوة شديدة وسارد رنتي وسارد وبلاسي وحي سميسا وحوي يحجزت أما سياسة دل لقوم عمليه عيارها دلك وحي سميسا قرشيال وحكلاه ده شقوقين وسارد كم ده هنا كنتو جوابه لقوا عياري أما عدي عطرت أما كشقة إسمه جرانكا أمين أنا راح الجرام هذا دلك وحنو دوقنا أنتوا دبلا إن عيالان كاربت كي لقوا عيار لها ونو أقنا هاي دلوقتي شارك عملها قبل الذي نكو عن هاي النوية لأنه والله وضعي والله دقيا هل هو حكعد وسارد إن الشقدي دي عادو قبستي وعبد السمد علي أحمد يا عبد الله محمد أحمد تلفيشك عالمي جاستار هرجي